qof laga yeelay ma laha degmada cabdicasiin daraagis dambe ku gadaa waa dhamaaday warkeeda waa dhamaaday ciidamada booliska degmada cabdicasiis ayaa fuliyay howlgal lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadada ee xeebta liido howlgalkani ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa lagu sheegay in ganacsiyadani la burburiyey aysan ahayn ganacsi caadi ah balse ay ahaayeen goobo lagu ganacsan jiray waxyaabaha maanka duuriya qaybihiisa kala duwan sida qamriga xashiishka iyo waxyaabo kale howlgalkani oo ka hadlay taliyaha booliska degmada cabdicasiis gaashaanle xasan cabdulle bashiir ayaa sheegay in goobahan ganacsi ay khatar ku ahaayeen amniga degmada cabdicasiis iyo sidoo kale dhallinyarada caafimaadkooda gaashaanlaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in cid laga aqbalayo aysan jirin in degmada cabdicasiis ay ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya maanta halkaa waxaan ka samaynay howlgal aan kula dagaalamayno mukhaadaraadka waxaan samaynay jingadihii lagu iibin jiray calaqa iyo maxaan ku dhahay mukhaadaraadka maanta waa baabiinay waxaan maadaamaa inaan xasisho qof laga yeelay ma laha degmada cabdicasiin daraagis dambe ku gadaa waa dhammaaday warkeeda waa dhammaaday dadka waxaan rabnaa inay nabadgeli ku joogaan ciidamada sida sharci darada u imaanaya maxaan ku dhahay xeebta liido u imaanayaan waxaan rabaa inaan ugu digo ay ku ekaadaan xoryooyinkooda si kastaba ha ahaatee howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska degmada cabdicasiis ayaa ku soo aadaya xilli taliska booliska iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta ay ka dhawaajiyeen in xeebta liido lagu iibiyo waxyaabo ka soo horjeeda diinteena suuban ee islaamka mariyan cali nuur maariza cba tv muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom.